kulankani oo lagu qabtay xafiiska maamulka degmada Berbera ee gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ayaa waxa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, gudoomiyeyaasha shanta xaafadood ee magaalada Berbera iyo gudiyadooda. Waxana kulankani lagu lafagurayay barnaamij waxbarashada dadka waaweyna oo laga hirgelin doono shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey iyo waxbarashadaasi dadka waaweyn loo dhigi doono isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaa xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ka qabsoomay kulan uu buddigiisu yahay bilaabidda ololaha wax qorista iyo akhriska ee dadka waaweyn. Barnaamijkaas oo runtii muddo wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka shaqaynayeen diyaarinayeen maanta, saa daraaddeed dadka waaweyn ee ku nool magaalada Berbera mar kalena dadka weyn qof kasta oo iskuulkii daadi iskuulka dhaafay ama 18 ka weyn waxaan ku dhiirigelinay inay yimaadaan goobaha shanta xaafadood si ay wax u bartaan. Waxbarashadaasi waxay noqon doontaa waxbarasho bilaasha. Waxaynu u baahan nahay goobii waanu diyaarinay, macalimiintiina waan diyaarinay, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Qaar ka mid ah gudiyada xaafadaha magaalada Berbera iyo gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay keeni doonaan goobaha loo asteeyey dadka waaweyn ee iyagu waxbarashada jecel, waxbarashadii oo noocoodu noqon doono xisaabta iyo farsoomaalida. Waxbarashadaasi de waa baahida, baahiyaha jira waa baahiyihii ugu liigtay wey, baahiyaha dad maqasho, baahida waxbarashada. Haddaan nahay shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka kooban anaga afkooda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oon waxbarashada aanu diyaar u nahay dadka waaweyn iyo kuwa yaryare waxbarashadiiba ka harayba inaanu ka qayb qaadano. Iyo hadday tahay dowladda hooseba aad ba looga soo baarandegay, annaga waxaa noo maxay toole khusaysa in aanu soo saarno bulshadii, inaanu ku wacyigelino mid weyn iyo mid yar, oday islaan inaan waxba intaba inaan ku wada wacyigelino, in santar ahaana aanu ku dabagalno inta dhiganaysa siday u dhiganayaan macalimiinta u dhigaysa. Insha allah biidmillahi karim way naga go'an tahay. Magaalada xogsato ay tahay baahi fara badan oo akhriska iyo qoraalka ku saabsan in uu yaallo. Waxaanu diyaarinay shanta xaafadood min laba macalin baan ku diyaarinay. Waxbarashadu waxay bilaabmaysaa afarta galabnimo ilaa iyo maxay tahay lixda galabnimo. Xisaabta bilowgeeda ah iyo qorista farta Soomaaliga ayaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa hadduu alaydhaa. Muhiimadda ugu waxa weeyaan maadaama aan baahidii isla garanay dhammaanteen, dowladda hoose iyo wasaaradda inay iskaashanaysa ay diyaarisay imkaanidkii lagu shaqayn lahaa. ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dadka waaweyn ee iyagu jecel waxbarashada inay fursadani ka faa'iidaystaan bilaashka ah ee lagu dhigi doono goobo loo asteeyo ka mid a shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Waa qof garanaya in qadarka raxmaanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoreen cidnaas ka hortaagi karin. Sidaa ugeed waxaan doonaynaa dhammaan dadka reer Berbera inay ciddii aan nasiibka u helin waxbarashada inay dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa wasaaradda siyaasadda wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba inay diyaar ku yihiin shanta santar ee magaalada in wax lagu baro oo si bilaash wax lagu baro. Weliba haddii maskaxaadu koodhansa santar kuu yaryahay, iskuulka kugu dhow ee santarka u dhow ayaa lagu furayaa. Hadday 5 kalaas tahay, hadday 10 kalaas tahayba waxaa dabaalqaasa dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan jeclahay inay bulshadeennu kala fahanto. Waxaan haysanaa xoog iyo cudud bayna haynaa. Waxaan haynaa shaqaale badan oo degmada ka shaqeeya oo aqoon leh. Ma aha mashruuc, ma aha meel hay'ad lacag laga qaadanayo. Waa dareenkeenna iyo garaadkeenna ayaan doonaa bulshadeenna ku gaarsiino. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.